kulan waxaan wanaagsan asxaabteena daawanaysaa meel walba dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waa barnaamij dhalinyaro, hadba waxaan ku casuumnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qof walba oo Soomaaliyeedna barnaamijka waa uu ka qaybgeli karaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa aan ku faaqidi doonaa qalinjibiyaasha Soomaaliyeed ma helaan fursadihii marka ay ku haminayeen sanad walba marka la gaaro xilligan. Jaamacadaha dalka waxa ay soo saaraan kumanaan arday, kuwaas oo qaarkood ku hamiya marka ay soo qalinjibiyaan in ay helayaan fursadaha marka ay ku haminayaan. Arintaasi ma dhacdaa mise ma dhacdo? Waxaa toddobaadkan barnaamijka qodobka igula faaqidi doono igala qaybgalaya hadduu ay baraali ka noqdo Cadaawe ee Axmed Macalin oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo geesta kale isaguna waxaa fadhiya Cali Nuur Axmed Hubiye oo isaguna ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka hore aan soo dhaweeyo Cadaawe, ku soo dhawow barnaamijka dhalinyarada Soomaali Cable. Maasha Allah, mudane waa ku dhowahay barnaamijka, waana mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Cali, ku soo dhawow barnaamijka Baraarug. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Aad baad u mahadsan tahay. Cadaawe, adiga kugu bilaabaya, sanad walba marka la gaaro xilligan jaamacaduhu waxay soo saaraan arday fara badan. Jaamacad kastana waxa ay aad inta badan diiradda u saartaa inay arday badan soo saarto. Soo saarista ardayda faraha badan marka laga yimaado, ma jirtaa fursad la eg ardayda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, markay dhinacyo badan laga fiiriyo, laakiin jawaabteedu ay aad u adag tahay. Dadka dhalinyarada ah ee soo qalin jibiya waxaan ognahay in maxaan ku yiraahdaa sanad kasta 35,000 oo arday gaaraysa ay soo qalin jibiso, ilaa 30,000 ilaa 35,000 ay soo qalin jibiso gudaha dalka Soomaaliya oo dhan. Dhalinyaradaas runtii 4 meelood 1 meel oo ka mid a ayaa hela shaqo ku habboon. Qiyaas la sameeyey 4 meelood 1 mid ah ku habboon mana helaan shaqooyinka loogu talagalay. Qaarkoodna waxay sameeyaan in ay shaqo raadiyaan waqtiga kaga dhumo, iyo qaarun maxaan ku yiraahdaa markii ay wax bartaan iska xareeyo. Aad baad umahadsan tahay. Calmuud baan ku tegayaa, su'aal taalo midaan ku weydiinayaa. Soo saarista ardayda faraha badan marka laga yimaado, ma jirtaa fursad ardayda la eg ama kaafin kartaa? Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa 85% way bannaan tahay fursad maanta ee dalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qalin jibiyay ay uga heli karaan shaqo. Weliba waxaan aaminsanahay xitaa waxay heli karaan shaqo inta aysan dhalinyaradu ka qalin jibin jaamacadaha, ayagoo wax bartay heli karaan. Markay qalin jibiyaanna fursaddu way kasii badanaysaa. Markaan saas leeyahay, waxaan hayaa oo baaritaano ku sameeyey waxyaabo badan oo dhalinyarada fursad ay ku heli karaan, u fududeynaysa shaqada inay helaan. Marka way heli karaan, jawaabtu saas weeye, way heli karaan shaqo dhalinyarada qalin jibiya. Saaxiibka Cadaawe, waad maqlaysaa waxa uu leeyahay, waa ay jiraan fursadaha. Ma laga yaabaa ardayda laftirkooda fursadaha inay ka gaabiyaan iyagu? Runtii su'aashaas haddii aan ka falceliyo, arday laga bilaabo dugsi hoose oo 12 sano soo dhiganayay iskuulka, sidoo kalena 4 sano ama 6 sano soo dhiganayay jaamacadda, runtii fursadaha oo hadda Cali Nuur sheegayo iyo iskuma qalmaan shaqada ay maxaan ku iraahdaa ay ardaydaasi ay u baahan yihiin, heerka ay taagan yihiin, waxaa laga yaabaa fursadaha ku habboon iyo qof walba shaqada ku habboon uu soo bartay inuuna heli karin. Sababtuna waxay tahay waddanka mar kasta waxaa maamulo oo maxaan ku iraahdaa hoggaanka u haya waa dowladda. Dowladduna runtii haddii ay la imaato hanaan hufan oo shaqo helis ah oo dadku ay shaqada ku heli karaan, ayna ku heli karaan shaqada maxaa taqaanaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin hadda maanta Soomaaliya waxay maraysaa waqti la yiraahdo yaa taqaanaa oo shaqooyinkii iyo fursadihii aan isku siin maxaa taqaanaa, marka dhalinyarada culayskaas badan ay wajahayaan. Laakiin marka laga yimaado intaanan u gudbin Cali Nuur, waxaad ka dhawaajisay in shaqooyinka in dhanka dowladda loogu baahan yahay hufnaan,
إيه وحبي صبرتين علم بي صبرتين كان عربي كسر بحين وقت بقى وحبرشوا ذي قلي يعني أيه فرصة أبور اللي لفت الكود ما دام علم صبرتين رنتي أرتوا مع سنت هاي مركز لفيريو سوماليا شقوين كا لأن يرادوا هلي كران أبور كران رنتي واسكود ديان لكن وح كستاء شق أبور مركز علم جاي صتو waxay u baahan tahay maalgelin fikrad kasto oo la imaato ardaygu marka uu jaamacadda ka soo baxo kaliya waxa uu haysto waa aqoontii maskaxeed waxa ka dhiman in uu helo hawshi kale ee ahayd maalgelin qofku fikrad kasto uu hayo dhalinyaro badan way jiraan hal abuura oo haya laakiin waxa uu u baahan yahay wax maalgeliyo ama shirkado ha noqoto ama dawladda ha noqoto in ay fikradaha meel ku soo banay karaan laakiin waxa aaminsan hadii arday kasto oo qalin jabiya oo Soomaaliya ka qalin jabiya la yiraado fikrad iyo hal abuur la imaa inuu la imaa karo laakiin waxa uu baahan yahay wax kasana ay ku imaanayaan waa maaliyad waa gartay aad baad maadsan tahay in calur wad maqleysa saaxiibka ayay horta aad u maasi hadda waxa u maleynayaa markii la fiiriyo fursadaha dhalinyaro ay staan waxyaabaha kamidka ninka ardayga ah ee waxbarta inta uu soo qali jibin horta fursado uu heli karo waxaa ka mid ah inuu asagu dadaalo oo uu raadiyo meelaha uu shaqada ka heli karo markuu jaamacadda dhameeyo uu sii diyaarsado waxaa kaloo jirta jaamacadda markaa dhameeydo saddexay u qaybsameen ardadu kuwa horta kuwooda hore kaalmahay waxbarashada ka galaanoo waxay ku helaan tartan inay shaqo ku helaan ama jaamacadda qaadanayso ama shirkad kala soo dalbanayso ama meel u tartamaya marka aqoontiisa ayuu shaqada ku helaa number 2 waxa ah qof ay cidiisu siida shaqo tusaale ahaan walaalkiisa shirkad leh marka way u badan yihiin dhalinyarada weliba inay qaabkaas shaqo u helaan badanaa way jiraan saasoo kale kuwa kale shaqo way ku helaan waxaa kaloo jirto fursado bannaan oo dhalinyaro ay iska faa'iideysan waxaa ka mid ah inaysan dhalinyaradu ogolayn inay gobolkii ku laabtaan hadduu yahay ninkan nin awal gobol waxbarasho ka soo aaday oo Muqdisho ku noolaa jaamacadda markuu dhameeyo dhalinyarada markaa la sheekaysato fursado badanaa gobolka bannaan ma jiro nin maamul goboleedka uu ka soo jeeda inta tago shaqo u aaday qof kastaa wuxuu ku leeyahay maya gobol miya hadda kadib ku laabanayaa anoo jaamici ah marka fursadaha la heli karay kamid tahay waxaa kaloo kamid a dowladda wuxuu yidhi cadaawo hufnaan kuma bixiso shaqada taas waxaa isleeyahay waa waxyaabaha lagu dhaliilo dowladda oo micnaha dadka mucaaradka ay sheegaan laakiin anugu ma aan arkin waxaan aaminsanaha wasaarad shaqo bixinaysa haddaan maanta tartan u galo oo 60 ardayo u tartantay aan ka mid noqdo inaan ku soo bixi karo haddii aan ka shaqeeyo wax la ii keenay oo buuxiyo shuruudaha la iga rabo CV-ga aan diyaarsado waad maadsantahay laakiin erey aad ka dhawaajisan rabaa waxaan in kaa weydiiyo midda qofka soo qalin jibiyey oo reerka ama markaa dadka qaraabada laah ay shaqo siinayaan taasoo dhabarjab kuma noqonaysaa ardaygii kale ee dadaalayay ee laakiin aan haysan ama dadka isaga ku xeran aysan haysan fursad ay ninkaa shaqo ku geeyaan waa mahadsan tahay ardagan shaqada la siinayo oo qaraabadu ay shaqada siinayso wuxuu ka mid yahay ardaydii qalin jibisay ardaydii soo qalin jibisay uu ka mid yahay marka inuu shaqo helo isaga uu ku qasbayaa marka haddii la yidhaahdo adigu qaraabaa tahay ee xagga u siko nin kale markaas booskiisa la geli lahaa marka ardaydii qofkaasaa ka tirsan yahay hadduu fursada helana waxay la mid tahay ardadii la qalin jibisay mid ka mid oo shaqo helay ama ha ku helo inuu tartan u galo ama shirkadu ha qaadato waa isku mid aan isleeyahay taas aad baad umaadsan tahay cadda waad maqlaysaa saaxiibka aad baan u maqlayaa injineer Cali Nuur runtii dhalinyarada waa qodobkii hadda aan ka dhawaajinayay oo ahayd micnaha dhalinyaradu inay si hufnaana wax ku helaan oo ay tartan furan ku helaan haddii dhalinyarada qaar ay helaan waxaan ku iraahdaa ay helaan shaqo oo qaraabada ay siiso oo ku tashanayo inuu qaraabo shaqo ka helayo ardayan kaloo la tartamayaana uusan fursad helayn waxaa ka dhigan tahay in dhalinyaradu aysan waxna fursado isku mid aysan helin waad og tahay oo ardayga marka uu dugsi hoose soo galo waxaa la sameeyay uniform waa la sameeyaa dhar diriis loogu talagalay ujeedaduna waxay tahay ardayga faqiirka ah iyo ardayga wax haysto iyo ardayga dhexdhexaadka inay isku mid noqdaan oo dugsi hoose ardayga waxaan ku iraahdaa lacagta haysto iyo ardayga kale inay isku hal dhar qaataan ujeedada looga lahaa oo maalinkaas runtii dugsi hoose
loogu fakaray inay isku mid noqdaan oo dugsi sare noqdaan oo dugsi dhexe noqdaan oo mid kasta loo la siinayo kalar dhar waxay ahayd in niyadoodu ay sinaato hadii maanta la yiraahdo dharka waa loo fasaxayaa ardayda dugsiga hoose qof wuxuu ku soo labisanayaa dharka u sareeya ardayna wuxuu ku labisanayaa dhar daciifa waxa uu ku qasbanaanayaa inuu jaamacadda ka haro maadaama uusan heli karin runtii sinaanta iyo arrintaas ardayda loo raadinayo halkaas ka soo bilaabatay waxaa loo baahan yahay inay jaamacaddana soo gaarto shaqadana soo gaarto runtii waad aragteen u malaynaa qof kastana uu ka dhergsanyaha maanta shaqo tartan loo galayo oo dawladdu ay bixinayso oo maal kastaba mar kasta waa lagu celceliyaa shaqaa la bixinayaa shaqaa la bixinaya marka taas iyo ma muuqata aniga aaminsanahay waa tahay aad baad umaadsanta waa kugu soo laaban doonaa cali nuur xagga dadaalka ardayda soomaaliyeed waxaa lagu hantaa inaanay aada u dadaalin dhanka waxbarashada marka la barbar dhigo kuwa kale ee dalalka kale wax ku soo bartay waxbarashadu loo aado taa ma jirtaa aada umaadsanta horta boqolkiiba waxaa la dhihi karaa ardayda aan dadaalin waa boqolkiiba maxaa tiraahdaa labaatan mise labaatan shan kama badnaa karaan ardada jaamacadaha dhigta dee ma jirto jaamacad arday aan dadaalin oo wax aqrinayn hore iskaga wadaysa ardadu jaamacadaha badanaaba soomaaliya ku yaala waa la dhacaa marka ardaygii maantay waxbarashadiisu isagoo aan ku dadaalayn wuxuu u baahan yahay qof micnaha dhiirigelin u sameeya waxay ka mid tahay waxyaabaha dhallinyaradu ay ku liitaan oo la rabay in laga dhiirigeliyo la yidhaahdo marka hore ku tasha nafsadaada jaamacadda haddaa dhammayso shaqo hooyo abu geymayaan adii isgee marka qofka markii la dhiirigeliyo badanaa dhallinyarada waxaa ka mid a waxyaabaha shaqo la-aanta dhiga in ayagu aysan waqti ku bixin inay shaqo helaan intuu jaamacadda dhiganayo waxbaranayo waxa weeye maqribkii iyo waqtiyada fursadda uu helo wuxuu aadayaa ciyaaraha barooni game waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin badanaaba marka qofku waxaa fiican inuu waqti jaanis inta helo keligiis isla sheekaysto uu yidhaahdo jaamacaddii intaas sano kaaga hartay markaa dhammayso maxaa kuu degsan jadwalkiisa uu sii diyaarsado mustaqbalka laakiin qofku hadduu ka fakero berriisu wax wuxuu qabo lahaa micnaheedu waxay tahay jaamacadda waxay ku dhammaanaysaa isagoo aan ogeyn meesha uu u socdo iyo meesha uu ka yimid iyo waxyaabaha ku soo baxay laakiin jawaabtaada waxaa ka muuqato inay jiraan arday soomaaliyeed oo dadaalaya laakiin ay yaryihiin kuwa aan dadaalayn way jiraan arday aan dadaalin waxyaabaha dadaal la-aanta keenana waxaa ka mid a dhinaca guriga oo kale waalidka xaggiisa inuuse qofkan uuse cadaadis ka haysan waalidkii oo kale in laga dhigayo nin weyn oo jaamacad dhigta oo aan lala xisaabtamayn isagiina uusan garanin inuu isku taxallujiyo inuu waxbarashadiisa heerka gaaro ama uusan ku xisaabtamayn in markuu jaamacadda dhameeyo uu shaqo isaga uu nafsiyan ugu kalsoon yahay uusan helin aad baad umaadsan tahay cadaawo dhanka dadaalka runtii aniga waxaan aaminsanahay dhallinyarada soomaaliyeed duruufo adag ayagu wax ku baranaya inay dadaalaan oo waxaan ku yidhahdaa maanta ardayga aan dadaalinna runtii ay waxbarasho dhanaa waxay tahay in la maxaan ku yidhahdaa la kala tartamo waa la kala sarreyn karaa laakiin aniga waxaan aaminsanaha dhallinyarada soomaaliyeed ayagoo duruufo adag wajahaya ayagoo laga yaabo jaamacaddu inay lacag tahay oo waddanka hadda ay kusoo biirtay jaamacadda ummadda oon runtii aan kaafi karin ardayda soomaaliyeed laakiin ay ku dhigtaan lacag ku dhigtaan laga yaabo hooyadiis ardaygaas inay qudaar iyo wax suuqa ku iibiso ay ka bixiso runtii waxaan aaminsanahay ardaydu way dadaalaan laakiin mar kasta dadaalka ardaydu inay dadaalaan waxay ku xiran tahay fursadaha ay ka helayaan waddanka haddii ardaygu aaminsan yahay markaad jaamacadda dhammayso shaqo loo tartamayo ma helaysid reerkaaga isku halaynaysaa kaas waxba ma baranayo laakiin hadduu aaminsan yahay tartanaa gelaysaa waxbarashaa tartanaa gelaysaa aqoontaada ku meel maraysa hadduu aaminsan yahay ma dadaalayo macnaha wuu dadaalayaa oo karti u yaalna marka waxaan aaminsanahay labaatan iyo shanka boqolkiiba uu sheegay saaxiibkay waxaa niyad jab ku keena oo sabab u ah heerka shaqasiinta oo qofku hadduu uu ka fakerayo ehelkaagiiya shirkada laho ku siinayo shaqada wuxuu ku qasban yahay hadi inuusan waxbaba baranba sababtoo ah shaqaaba meel u taalla laakiin ardayga kale wuu dadaalayaa taasaan aaminsanahay waa tahay aad baad umaadsan tahay qeybihii dambe ayaanu kusii shaqaynaa cali nuur waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo ardayda soomaaliyeed kuwa dabadaha u aada waxbarashada iyo kuwa gudaha wax ku bartay fursad ahaan maxay isleeyihiin aadaa ugaasan tahay wax
waxaan isleeyahay waxa fursad badan ardada gudaha dalka wax ku baratay because waxaan arkay aniga dhalinyaro ila degan hadda xaafada oo afar sano ama master dibadda ku soo qaatay in ay ilaa hadda aysan micnaha waxba ma dheere ardayga hadda halkan dalka ku bartay weliba waxaa fursad badan ardada dalka wax ku baratay sababtoo ah ninkan jaamacadda intuu dhigtaa waxaa laga yaabaa inuu meelo badan sii fiirfiirsado markuu jaamacadda dhameeyana isagoo ka warqaba xaaladda waddanku sugan yahay oo markaas shaqo ku raadsado sidii isagoo isleeyahay waa ku heli kartaa laakiin ninka dibadda wax ku soo bartay waa laga yaabaa aqoontiisa inuu shaqo ku helo oo uu tartan inta galo oo sidaa ku guuleysto laakiin markuu yimaado waxay u baahan tahay inuu caro badan marmaro dadka wareysto waddanka xaaladdiisa uu fiirfiiriyo laga yaaba xitaa inuu la qabsan waayo jawiga oo shaqadii uu haminayo isagoo uu raadinayay aysan noqon shaqadiisii oo mid uu ku tashanayo maahan mid ka hooseeda uu helo shaqadii u qalanta mid aan ahayn uu ka shaqeeyo marka waxaan isleeyahay ardada waddanka wax ku baratay ayaa fursad badan aad baad u mahadsan tahay cadaawe dhanka qanaacada marka la fiiriyo ardayda soomaaliyeed isagoo jaamacad ka soo baxay qarash lagu bixiyey in muddo ah waxbarashadiisa lasoo kaabayo lasoo daba taagnaa haddana marka ay timaado heerka shaqo laga yaabaa shaqooyinka qaar ardayda qaar inay yidhaahdaan markay soo qalin jibiyaan maya aanu jaamacadan ka soo baxay ma qaban kara shaqada taa marka laftirkeedu maxaa macnaheedu ay tahay lagu macnayn karaa runtii arrintaas way jirtaa oo ah in dhallinyaradu aysan heli karin shaqada ku habboon waxaana sabab u ah shaqada ku habboon inaysan helin in ay waxaan ku yidhahdaa ay ka fakaraan arrimo jira oo xaalado jira oo ah qofkaani shaqadan iyama qalanto runtii wayna jirtaahoo adduunka haddii qof kasta meesha u qalanta uu tegi lahaa oo qof kasta meesha u qalanta uu tegi lahaa horumar la gaari lahaa anigu waxaan aaminsanahay marka dhallinyarada soomaaliyeed way dadaalayaan shaqo ku habboon inay helaan oo intaas sano waxba u baranayeen ay helaanana fiican laakiin haddii gadaal loo celiyo oo wiilkii aan waxba baran oo waxba waqti lagu soo dhumin oo ay isku fursad noqdaan ama gabadhii aan wax soo baran isku fursad noqdaan culeysa imaanaya runtii dadaalka ay bixinayaan dhallinyarada soomaaliyeed inay shaqo helaanna waxaa u dadiilaya dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay wiil soomaaliyeed oo laba sano ka hor jaamacad dhameeyey shaqana waaye runtii dantu waxaa ku qasabtay inuu soo dhegsado boor weyn uu yidhaahdo war hal i shaqaalaysiyo taas runtii waxay muujinaysaa weliba waxa uu ku sii daray hal i shaqaalaysa keliya maahane wuxuu ahaa wiil aqoontiis ku kalsoon oo yidhi micnaha imtixaanna waxaan diyaar u ahay imtixaan kastoo laga qaado waxay muujinaysaa dhallinyarada soomaaliyeed in ay diyaar u yihiin inay shaqo helaan laakiin aysan u saamixayn fursaddu inay howlahaas qabtaan waa ta aad baad u mahadsan tahay hadaawe tuu sheego ah ardayga boorka soo dhegsaday waxay ka mid tahay waxyaabaha shaqada lagu helo hal abuurnimaday ka mid tahay ninkaas hal abuurnimuu sameeyey anima islihii shaqu waay lakin waxaan is leeyahay hal abuurnimuu sameeyey hadda waa aqaan isaga daduu shaqaalaysiyaa ninkaas saaxiibkii wey isku jaamacadaan ka baxnay marka dadu hadda isaga shaqaalaysiya marka waxay ka mid tahay hal abuurnimada shaqada lagu helo taas waa hal abuurnimaan leeyahay ma aha shaqo la-aan dhacday waxaa kaloo jirto hal abuur kaloo la samayn karo dhallinyaradu ay shaqo ku heli karaan marka boqolkiiba sidaan sheegay 90 dhallinyarada soomaaliyeed shaqo fursad badan oo waxay heli karaan shaqo ay ku heli karaan hadday dadaalaan marka waa taad baad baaqaaga ugu dambeeya baaqa aan dirayo saddex baaqba waan dirayaa midka koowaad waxaan u dirayaa jaamacadaha maamulada jaamacadaha waxaan u dirayaa maamulada jaamacadaha in ay maxaan ku yidhaahdaa ay xiriir runtii ay la sameeyaan xiriir ay la sameeyaan sharikadaha iyo bangiyada iyo maxaan ku yidhaahdaa fursadaha meelaha laga heli karo si ardada ay u jiheeyaan oo calaaqad fiican ula yeeshaan arday xirfad leh tayalana ay soo saaraan sidoo kale dhallinyarada waxaa ugu baaqayaa in qof kasta oo dhallinyara oo wax soo bartay inuu waddanka wax ku barto waddanka maxaan ku dhaha uu ka shaqeeyo oo shaqooyinka waddanka oo tartanka loo geli karo uu raadiyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayadana waxaa ugu baaqi lahaa dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta ka imaanaya inaysan kala sarreyn inaysan u sameyn oo dhallinyarada waddanka wax ku bartay iyo kuwa kale aysan kala sarreyn u sameyn
sidoo kale waxaan aan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu baaqayaa ardayga wax soo bartay ee waddanka wax ku bartay iyo arday kale waa isku mid waddanka uu ka shaqeynayaana waa Soomaaliya in aysan wasaaraddu ku xujeen faylasha la xareynayo inuu ardaygani uu luqadda Ingiriiska soo bartay ama luqadda Carabiga uu soo bartay waddanka uu ka shaqeynayaa arday kale soo barato waa la helayaa laakiin in fursad kasta dhalinyarada inaysan ku dhaafin Ingiriis ma taqaanaa iyo Carabi ma taqaanaa ee waddanka uu ka shaqeeyo waa tahayad baad u mahadsan tahay adoo soo koobiyay baaqayga ugu dambeeya aad iyo aad u mahadsan tahay ee baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan halkan u marinayo in ay jiraan waddanka fursado badan oo shaqo ay ku heli karaan oo number 1 ay ka tahay in loo laabto gobolkii dhalinyarada badanaaba markaa la sheekaysatid waxa weeye ma aha ma ku jiro qof diyaar oo inuu gobolka inta ku laabto oo halkaa ka shaqeeyo waxaana jira gobolka fursado badan oo ka banaan markaa la sheekaysada dhalinyarada xagga joogta wuxuu ku leeyahay fursado badan oo banaan marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay gobolkii u laabta qofkii gobolka soo jeedo halkaas dadkii aqoonta aa barateen ha lagu celiyo ama macalin ha noqdo ama si kale u shaqeeyo waxaa kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in la raadiyo waqti ku filan loo raadiyo shaqe qaabkii lagu heli lahaa marka waxaan leeyahay waqti ha la siiyo si mustaqbalkaaga dambe u anfacdid in aad shaqo heshid waana heli doontaa insha allah marka waad mahadsan tahay gunti iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii baraarug ayuunu soo gaarnay dabcan toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Cali Nuur Axmed ee Hubiye iyo Cadaawe Axmed Macalin Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho fursadaha nooce ah ayay helaan dhalinyarada soo qalin jibinaysa sanad walba marka la gaaro xilligan ayaynu barnaamijka ku faaqidinay kaamirada waa Ismaaciil Maxamed Muuse All Right farsamadii Siid Cali isku dubaridkii Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle aniga Maxamed Cismaan Daahiya ayaa soo saaray barnaamijkeeda la socodsiinayay tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij la cayna toddobaadkeena soo aadan aan kaga kulmi doono waan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.